wax yar un kadib markii shalay hoolka teendhada Afisioni ee xarada xalana lagu dhaariyay ku dhawaad 300 oo mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee baarlamaanka 11aad gudiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa soo saaray go'aan ay ku sheegeen in degmada Garbahaaray ay kaga wareejiyeen 16 kursi oo ka tirsan golaha shacabka horena loo qorsheeyay in doorashadooda lagu qabto magaaladaasi waxaana gudigu ay sheegeen in doorashada 16 kaasi kursi loo raray magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo ah magaalada kaliya ee gobolkaasi ka tirsan oo laga taageersan yahay nidaamka Axmed Madobe ciidamada Kenya ayaa maankeeda gacanta ku hayaan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Engineer Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa soo dhaweeyay go'aanka ee gudiga doorashooyinka heer federaal Garbahaaray kaga wareejiyeen doorashada 16 kursi waxaana qoraal kooban oo xafiiska Ra'iisul Wasaaraha laga soo saaray lagu sheegay in Ra'iisul Wasaaruhu isaga oo tixgelinaya xaqqa matalada dadka gado ay u leeyihiin iyo ahmiyadda dhameystirka doorashada waxa uu bogaadinayaa soona dhaweynaya go'aanka gudiga doorashooyinka ee FID ee ku aadan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland hase yeeshee waxa arrinkaasi gaashaanka u daruuray maamulka gobolka Gedo gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buula Gareed oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay inay ku taagan yihiin heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee 17kii September isla markaana aan meelna loo dhaafi karin in doorashada 16 kursi lagu qabto magaalada Garbahaaray ee xarunta gobolkaasi dhinaca kalena gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa soo saaray jadwalka doorashada 16 kursi ee taala gobolka Gedo waxaana ay sheegeen in doorashada kuraastaasi la qaban doono 18ka ilaa 27ka bishan Abriil ayna doorashadu ka dhici doonto degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo dadweynaha gobolka Gedo ayaa dhowr jeer oo ay banaanbaxyo dhigeen waxa ay sheegeen in ay dhibanayaal u yihiin khilaafka Axmed Madobe iyo madaxweyne Farmaajo waxana hadda ay su'aasha taagan tahay dadka reer Gedo ma gudoonsan doonaan go'aanka Garbahaaray looga wareejiyay doorashada mise gaashaanka ayay u daruuri doonaan Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye CBA Muqdisho